وفد بلارنا هجامين وسير كمجحتوية دا سوماليلان ومعلمين اللي صورنا في سفر وغمقنا ودك إثيوبيا وجيبوتي أيام أنت الدين وحا يقول لابتين مقالة دا هرقيسة عاصمة دا سوماليلان وحانا إيكا واربحيين وحيابيها إيكا رسوا هذلين دولديها أي بوقدين واربحين تاوركا وحا مقالة دا هرقيسة نوغسوا دي وليهنا يحيى الشيخ إسماعيل وفد وهجامين وسير كمجحتوية دا سوماليلان way weheliyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka dawladda iyo hawada safiirka Soomaaliland u qabilsan Imaaraadka ayaa kasoo degay madarka Hargeysa Eagle International Airport iyagoo maalmihii ugu dambeeyay hawlo shaqo ugu magnaa dalkaasi Itoobiya waftigan ayaa markay madarka soo gaareen waxay warbaahinta uga warbixiyeen in kulan ay la qaateen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo waxyaabaha ay ka hadleen وهرنا وحاو فافهي أرنتاسي وسيرك وسارة دارمها دبدا سومال لأن دكتر سعر على الشراء يسقون الشيغي نانيغا يو وفتكا كوبا نانيغا يو أفر وزير أيا كسو ديغي ساكا هالكن أنكوا وفتي بالارن أيا وحن لقولان أي شلايتو رئيس الوزارها dowladda Itoobiya iyo la taliyashiisa waxaanu ka wada hadalay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal iyo sidii la saakashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada dhaqaalaha bulshada kulankaas wuxuu ahaa mid uu la xiriiray kulamaan haru ula kulanay ra'iisul wasaaraha waxaan ugu weheliyay kulankaas gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo ahmed haaji daahir xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga kulmiye shirkaas si wanaagsan ayuu noogu dhacay si fiican uu noogu dhamaaday sawla socotaanba ilaaqaadka naga dhaxayay ninkii Itoobiya waa ilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku saleysan labadeenaba nabadgelyadeena iyo horumarkeena waana mid runtii u dana laba wadan oo kaliya maaha laakiin waa mid u dana gobolka oo dhan wasiirka ayaa wax laga weydiiyay dawladda cusub ee u dhalatay dalkaasi Soomaaliya isagoona ku jawaabay markale waa hambalyeynayna madaxweynaha cusub ee Soomaaliya laga doortay waa wadannu jaarnahay weey waxaan rajaynayaa insha Allah binni ilaahi kariim inuu madaxweynuhu uu dhowri doono qadarin doono tixgelin doono go'aanka iyo rabitaanka dadka reer Soomaaliland waxaan rajaynaynaa inaynu ku wada noolaan doono si nabad ah oo dhinacba wax faragelin inaanay ka imanin waxaan kaloo ku boorinaynaa in wada hadalkii noo bilaabmay 2012kii nooga bilaabmay London in senior samee ay dib ugu bilaabmaan dhanka kale mar wasiirka wax laga weydiiyay Soomaaliland in ayadu iskeed isu maamusho iyo in arrimaha maamulkeeda kala tashato dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu ku jawaabay lama oran karo Soomaaliland yada isu talisa dawlad bay leedahay shicibkeedu ay doorteen madaxweynaha ay doorteen baarlamaan ay doorteen madaxweynaha ku xigeen ay doorteen iyada ay isu talisa go'aankeeda gaarna cidna marti uga manihin danteen laakiin sidaan dartaan sheegayay waxa jira amuuro qaran kun ku eeg iyo amuuro qaran iyo gobolba ku eeg tigana ayaa booqashada ay ku tageen dalkaasi Itoobiya waxaa ku weheliyay gudoomiyaha xisbiga muhaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga muhaafidka kulmiye يحيى الشيخ إسماعيل كلسن تي في مجلة هرقيسة